kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calan sidoo midii fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe share gambeelka furud daawo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo isniin ay soo galayso axadna ay ka baxayso qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog banaanba xoogan oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho kadib markii shaqaalaha garoonka diyaaradaha muqdisho oo ka cabanaya shirkada iyo rag ajnabi ah oo ka shaqeeya garoonkaas ahaatee dhalinyaro soomaaliyeed ayaa waxa ay leeyihiin rag kenyan iyo rag ugandhays ah ayaa nagu cabiidinaya garoonka magaalada muqdisho isla markaasina dalbaday in madaxda dalka soomaaliya ay soo farageliyaan arrintaasi shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa maanta dhigay dibadbax ballaaran oo cabasho ah isla markaasina ay ugu soo horjeedaan in halkaasi cadaalad darro xooggan ay ka jirto garoonka diyaaradaha muqdisho dibadbaxayaasha oo u badnaa dhallinyaro soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay inay ka cabanayaan mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho taas oo laga leeyahay dalkaasi turkiga qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay cadaalad darro ka tirsanayaan maamulka shirkadaha gaar ahaan laba nin oo u kala dhalatay dalalka kenya iyo uganda islamarkaasina cunaqabateen xooggan iyo cadaadis ay saareen dhallinyaradii qaranka soomaaliya usoo baxaysa islamarkaasina ka xogsanayay garoonka diyaaradaha aadan cadde sidoo kale waxa ay tilmaameen inay shaqeeyaan saacado badan oo aan ku jirin wakhtiga shaqada ee lagula heshiiyey islamarkaasina saacado badan oo xaddhaaf ay shaqeeyaan shaqaalaha soomaaliyeed ayaa sidoo kale baaq u diray madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyago oo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrimahooda isla markaasina dhibaatada lagu haayo ay arkaan cadaalad ayaan u baahannahay wax noola qabto ayay ku qeylinayeen dhallinyaradan isla markaasina qaarkood ayaa sheegayay ayagoo garoonka magaalada muqdisho ama garoonkii soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan in rag ajnabiya ay ku cabiidiyaan isla markaasina ay cunaqabateen xooggan ay ku saaraan shaqadooda saacado badanna ay shaqeeyaan xaqoodii iyo xuquuqdoodiina lagu duntay si kastaba ha ahaatee madaxda soomaaliya ayay fariin culus u direen isla markaasina sheegeen in laga soo gaaro arrinta ay soo farageliyaan dhinaca kale wasaaradda waxbarashada oo maamulka gobolka banaadir u soo celisay awooddii muddo ka maqneyd isla markaasina waxbarashada dowladda federaalk soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah guddoomiyaha gobolka banaadir ugu wareejisay mas-uuliyadda maamulka waxbarashada caasimadda muqdisho oo ay horay gacanta ugu haysay wasaaradda waxbarashada dalka oo u hogaamiyay wasiir goodax tallaabadani ayaa imaanaysa kadib markii uu dhowaan is-afgarad uu dhex maray guddoomiyaha gobolka banaadir iyo wasaaradda waxbarashada oo iyadu markii hore gacanta ku haysay maamulkeeda is-afgaradka uu maamulka gobolka kula wareegay waxbarashada caasimadda dalka ayaa ah mid waxbarashada loogu daadejinayo heer gobol iyadoo oo laga duulayo nidaamka federaalisimka ah sida ku cad dastuurka dowladda federaalka qodobka 51-aad iyo 52-aad oo tilmaamaya iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka siyaayaha wasiirka waxbarashada dalka iyo guddoomiyaha gobolka banaadir oo hadal ka jeediyey munaasabadda wareejinta ayaa si wadajir ah u sheegay in tallaabada maanta ay muhiimad gaar ah u leedahay bulshada gobolka banaadir taasoo qayb ka ah tayeynta waxbarashada qaranka waxayna mas-uuliyiintaasi hoosta ka xariiqeen in dowladda farmaajo ay dadaal xooggan ku bixisay tayeynta heerka waxbarasha ee dalka iyo weliba daadejinta hannaanka loo maamulo waxbarashada sidoo kale siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka mahdi guuleed khadar oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa dardaaran dheer u jeediyey maamulka gobolka banaadir oo maanta si rasmiya loogu wareejiyey waxbarashada gobolka iyagoona ku tilmaamay guul weyn oo dhanka daadejinta maamulka waxbarashada laga gaaray maamulka gobolka banaadir ayaa hadda kadib awood buuxda u yeelanaya sida maamulada kale ee dalka inuu gacanta ku hayo maamulka waxbarashada caasimadda oo markii hore ay gacanta ku haysay wasaaradda waxbarashada dalka uu hogaamiyo wasiirka waxbarashada dalka ee wasiir goodax barre dhinaca kale kumanaan soomaaliya oo ku xaniban dalkaasi yeman isla marka kaasina doonaya in dalkoodii dib loogu soo celiyo hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan socdaalka IOM ayaa sheegtay in kumanaan musaafiriin sharci darro ahay ay ku xayiran yihiin dalka yemen halkaas oo ay ka jiraan colaado daba dheeraada islamarkaasina abaaro daba socdo waaxda IOM u qaabilsan waxnaaninta barakacayaasha ee DTM ayaa diiwaan gelisay 3669 musaafir ah kuwaasi oo badankooda ka tagay soomaaliya intii u dhexaysay abriil ilaa juun 2020-ka sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda socdaalka adduunka warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dad gaaraya 4,000 oo musaafiriin sharci darro ahay una badan soomaali ay hay-adda IOM ka codsadeen bishii juun ee sanadkani taa kuleyn ku aadan in loo celiyo dalkoodii hooyo musaafiriinta sharci darrada ah oo badankooda ka tagay geeska afrika ayaa waxay dalka yemen gaareen xilliyo kala duwan si ay fursado shaqo iyo nolol ugu raadsadaan wadamada khaliijka carabta
xog culus mooshin culus oo laga keenay madaxweyne farmaajo isla markaasina la doonayo in xilka looga qaado sidoo kale laba mooshin ayaa socdo hadii uu ra'iisul wasaare cusub soo magacaabo in lagu celiyo hase ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya mooshin gabagaba maraya saxiixiisa xogta soo gaartay calan sida media ayaa tibaaxaysa in uusan ahayn keliya hal mooshin uu wajahi doono madaxweyne farmaajo laba mooshin oo ay adag tahay midkood inuu ka badbaado ayaa madaxweyne farmaajo laga diyaariyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya oo aada u raadinaya in ay helaan muddo kordhin laba sano ah ayaa u arka ridiista iyo maamuuska xayuubista madaxweyne farmaajo xalka ugu weyn ee mashaakilka iyo xasaradaha siyaasadeed ee taagan maanta mooshinka koowaad ayaa ah in lagu celiyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya loo dhisi doona ee uu soo dhisi doono madaxweyne farmaajo kadibna mar labaad hadduu shaqsi kale oo magacaabo sidaasi lamid ahi ayaa mar kale lagu celinayaa ra'iisul wasaaraha labaad ee uu soo magacaabayo markaas kadib wuxuu madaxweyne farmaajo uu ku qasban yahay inuu baarlamaanka hor yimaado siduu u weydaysto codka kalsoonida isla markaasina halkaasi mooshinka lagu ridi doono asiga mooshinka labaad ayaa ah midka hadda saxiixiisa gabagaba uu marayo kaasoo lagu doonayo in lagu ceyriyo madaxweyne farmaajo kadibna lasoo dhiso dowlad ku meel gaar ahi ee baarlamaanka federaalka soomaaliya uu helo muddo kordhin laba sano ah oo sharciyad leh guddoomiyaha golaha shacabka mursal sheekh cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee muude ayaa u arka ridista madaxweyne farmaajo inuu yahay xalka keliya ay ku heli karaan xildhibaanada muddo kordhin ama laba sano oo xilka ay sii dheeraystaan madaxweyne farmaajo ayaa olole xooggan ugu jiro inuu ra'iisul wasaarihiisa cusub uu cod ugu helo golaha shacabka siduu uga gaashaanto mooshinka ay ka diyaarinayaan kaasoo xilka loogu qaadi doono isbuucyada soo socda soomaaliya waxay galaysaa mawjado culus oo siyaasadeed oo madaxweyne farmaajo xilka loogu tuurayo balse waxay noqonaysaa xalka guud ee dejinta xasaradaha siyaasadeed ee hadda taagan guddoomiye muudey oo ah xeel dheere khabiir ku ah ridista golaha xukuumadda ayaa lasoo warinayaa inuu horboodayo mooshinka lagu ridayo madaxweyne farmaajo siyaasadda soomaaliya saaxiib joogta ahi ma leh ee waxay leedahay dana joogta ah isla markaasina lacag kala aruursi si kastaba ha ahaatee mooshinadani ayaa waxaa la kala gadanayaa qofkiiba $30,000 codkiisa wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa mooshinada iyo lacagaha lakala qaadanayo fadlan nala joog dhinaca kale taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada puntland oo dagaal lagu dilay maanta wararka ka imaanaya gobolka mudug ayaa sheegaya in saaka dagaal ka dhacay waqooyiga magaalada kaalkacyo ee xarunta gobolkaasi lagu dilay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka puntland gaashaan la sare cismaan cumar maxamed allah u naxariistee dagaalkaasi ayaa ka dhashay howlgallo ciidamada puntland gaar ahaan ilaalada madaxtooyada ay ku qaadeen maleeshiyaad ku sugan warshadda kabista ee gaalkacyo waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya labadaasi dhinac ragga maleeshiyaadkaasi ah ee dagaalka kala hor yimid ciidamada ayaa la sheegayaa inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga balse booliiska ayaa la wareegay warshaddaasi sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dagaalka lagu dhaawacay 7 qofood oo kale oo isugu jira dhinacyadii dirirta ka dhexaysay iyo shacabka xaaladda ayaa hadda degan mana jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka puntland dilka taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo ay haatan madaxweyne saciid dane uu ku sugan yahay waqooyi gaalkacyo dhinaca kale wararka puntland ayayna ku jirnahay saciid dane oo hadda war kasoo saaray dilka taliyihii madaxtooyada puntland madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane saciid cabdulaahi maxamed dani ayaa si adag uga hadlay dilkii taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka cusmaan cumar maxamed oo ku dhintay dagaal saaka ka dhacay waqooyiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ugu horreyntii saciid dani ayaa tacsi tiiraanyala u diray marxuumka iyo 3 xarigle axmed yuusuf cabdi oo isna lagu dilay dagaalkaasi madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani waxa uu tiiraanyada geerida allah u naxariistay taliyihii ciidanka madaxtooyada puntland marxuum gaashaan la sare cusmaan cumar maxamed iyo 3 xarigle axmed yuusuf cabdi la wadaagayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda puntland si gaar ah ciidanka daraawiishta gaar ahaan ciidanka madaxtooyada eheladii qaraabadii qoyska iyo saaxiibadii uu ku geeriyooday marxuumka ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne dani sidoo kale madaxweynaha puntland ayaa alla ugu baryay labada marxuum inuu ka waraabiyo naxariistii janno madaxweyne saciid cabdulaahi dani ayaa sidoo kale tilmaamay allah u naxariistee marxuum gaashaan la sare cusmaan cumar maxamed inuu ahaa shaqsi wanaagsan oo shaqo yaqaan ahi isla markaasina ku wanaagsanaa hogaaminta ciidanka marxuum cismaan cumar maxamed ayaa ku dhintay
dhintay howlgal ciidamada Puntland ay ku qaadeen maleeshiyaadka ku sugan warshadda kabista ee Galkacyo, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad dhex maray labada dhinac oo geystay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.